guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa diirada ku saaray fadhigooda saddex qodob oo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si mudnaan gaar ah loo siiyo horitabinta shaqooyinka hor yaalla dhinacyadaasi. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdixaanshi Cabdullaah ayaa ugu baaqay xasilooni dhowaana ay dowlad goboleedyada u diri doonaan wafuud ka socota golaha aqalka sare. Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu qaatay go-aan lagu xalinayo oo u arko in xal loo helo dalkan khilaafyada jira. Waxaan marka hore u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada mushinada meelaha qaarkood laga sheegayo in si degdega loo joojiyo arrintaa waa ka codsanaynaa. Dhinaca kale, fadhiga guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa war saxaafadeed ka soo baxay waxa warbaahintu u akhriyey xogeyaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac. Guddiga joogtada ee aqalka sare waxa uu baaq u diraya dhammaan dhinacyada ku lugta leh abaabulka iyo samaynta soo jeedinada ama mowshinada ka dhanka ah madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada si in ay si degdeg ah u joojiyaan iyaga oo fursad siinaya dadaalka xaldoon ee golaha aqalka sare uu ku raadinayo xasilooni siyaasadeed iyo isfaham guud. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.